أنا بحلمي إلى أن هدي هذا الناس يعني في المريسة تسكي ولا رعا وشيبانك وحرزينة خذ في سعبان وحكميني نوحى فضائي وحدي بوصوه لأن هذا المجلان عيني كي يرد سياسي قلم يخفف على ربا وأكون الجنة وإذنني مع النبي ولياش بغيك وحيانا مريسة ملفي عن هدي إلهي من الصبح وحا لقفت على دونا وح كستو ميليشيا قف كستو ميليشيا قف كستو هدهيسة قف كستو عيدا وإن شاء الله لقفت على دونا وبعدنا وحا نطور بدونا وحضر يجوه عيسا أفرتني سيديت ساع مدى كوسي من أياد كوسو قانتين حنم بوري ciidan ki xagee ku sugeen iyaga ciidankii militaryga hay'ad ka soo wadeen dhaw samareeb aad ugu talagashay in maleeshiyaadka la dhaxdhigo hadda ay ila soo saagnaahay meeshii ku dhaxjiraan hanay bari joogan nabadii wax ka wadaan wa saraakiil ah haddana nabad doonba away oo waayar waa meesha mufaqana dadii ila qor gaarin ma aha gaari yar oo dirbiyar jiray ma aha arintaas markaa waxa weeye arin u baahan waqti waqtigeedina waa gaadhay waa gartay wasiiradeena wali waxaad ku sugan tiin xanan buure hadii aad la hadashayn odayaasha dhaqanka aad kula kulanteen xanan buure nabadii ma qaateen iyagu oo xabad ma la joojiyay mise wali waa ay socotaa walaal xabad ma socotaa xabad ma socoto waxa socdaa waa hadalkii iyo isku soo dhawaanshihii iyo sidoo sheegay ka loo saaray waxa ilmi laga aadan oo asal xabad ay jiray wala hadda haystay xal maleena laba qoys oo laan dheera wax kale gaagaaray marka waxaa su'aal yar wax ma taqaanaa u baahan bay ahaayeen dadna jecla dadkii sama jecla ahaayeen gacantii ku hayaan ciidan ehela oo ayaguna waay arag jooga meesha nabadii nolosha waa qaateen hadda taana ruuxa abuurmi doona oo bilaaba doona haddii ilaahay idmo in ciidamada sidoo u saabaan oo kala qaado waa gartay waxa ay ugu maqalaa in wasiiradiinan galmudug iyo ciidanka dhankan xanan buuro oo mid ka mid ah maleeshiyaadka dhinacay ku sugan yihiin aad joogtaan dhinaca kale ayaa jooga wasiiro oo dadaalada qayb ka wada walaal waxa weeye adeer ee waxaa jooga siyaasiyiintii labada beelood baa jooga waxaana noogu weysan Sanad Siyaad waa weynaan oo wasiirkii dhanka beelaha jooga waa gartay wasiir cilmi salaad colaad xanan buure wax ka badan sanad ayay socotaa oo marba inta istaagtay ayay dib u bilaabataa maxaa xal loogu laayaa colaad xanan buure colaad xanan buure waa iska dhaqanka reer mudugu weeye wadanka waa wax hore u soo jeed jirna way tahay xumaan iyo nacayma jiro khusuusan labadan hadda beelood taariikhda soo jireen colaad mare taariikhda colaad xumaan mare waxa weyn markaa dadka deegaanka degan ee dirisida ah labada beelood ee isugu jeclaa eena adid nin ceel xoogaa ku dhufta waa laga yaabaa ceel ku dagaalay oo inuu ku dhuftay laakiin colaad taariikhiyana male cilmimo iyo darsiyo wanaag bay taariikh u lahaayeen ayaduna way ku laabanaysaa meesheedii idinka ilaahay waaya marka wasiir xalka maxaa idiin diida xal in la helo maxaa hortaagan waa ogeydayaantii hore waa ramadaankan laga soo galay waan hakinay waa la kala xukumay waa lagu heshiiyey hawo siyaasadeed oo wadanka iyo arrimaha siyaasadda wadanka waxaasaa noosii lagu baxshay haddana idinka ilaahay waxaa lagu yaala doonaa meeshi waa gartay waa gartay bal deegaanka la isku haysta ee dagaalku ka socdo ee aanooyinka qabiil laga soo warinayo xanan buur waa deegaan cenke ah waase deegaan nuucee waa xanan buure wuxuu dhexeeya meel guri caadaha oo kale u dhexeeya waa meel deegaan fiican ciid gudan deegaan daaqsimeed ah dadka iyo bilcad meeshan ay aada u fiican tahay marka dadkeeduna waa dadka un mudug oo wax walba raaraha marka
wax ka duwan maaha laakiin deegaanka deegaanada ugu macaan xagga dakhliga ka mid ah waa garta ugu dambeyn rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad ku guuleysataan wada hadalkan aad wadaan insha Allah waxaan saacadda saacadeeda kale wax badan inay isbedelaan rajaynaa subaxnimada hore before marka saanaa fuulka duurnimada ka hor in ciidamada magaalada laga saaraan rajaynaa waa dadkuna waa dad wada soo eheed ay isu soo xaraan wada hadalkii intii dhimilayna dhamaystiran wada hadalkan hore u socday halkaas baa galamayaan ana buure waxa weeye ilaahay maxadii hadda meel fiican aad u maraysaa dadkii walaalaha ahaa oo shaydaanku ku xorbayna hadda si fiican baan waxa kamaynay waxaafada iyo waxliba u socdaan hadda ma jiraan ciidankii dowladda iyo siyaasiyiintii gelmudu iyo fofadaraalaba waa kuwii joognaa wasiiradeennii sidaanadii odayaasha daranka waxayna maraysaa meel fiican haddii ilaahay idmana subaxii waxaa laga saari doonaa wax kasta oo maleeshiya qof kastoo maleeshiya qof kastoo hudaysta qof kastoo ciidana inshaa laga saari doonaa bacdina waxaan abuurmi doonaa wadahadal iyo jawi wanaagsan 48 saac muddo ku siman ayaad ku sugantiin xanan buure ciidankii xagee ku sugayn iyaga ciidankii militariga ahaa aad ka soo wadeen dhuusa mareeb aad ugu talagasheen in maleeshiyaadka la dhaxdhigo hadda ayadii waan si saagannahay meeshii ku dhex jiraan xanib badi joogaan nabadii wax ka wadaan waa saraakiil ah haddana nabad doonma ah weeye oo waayaarag waa meesha mataqaana dad ehel waxbara gaareen ma aha gaari yaroo derb yar jiira maaha arrintaasu marka waxa weeye arrin u baahan waqti waqtigeedana waa gaadhay ciidankuna waa naga jooga hadda saa naagtanay jawaaba jalan jooga waa gartay wasiiradiina weli waxaad ku sugantiin xanan buure haddii aad la hadasheen odayaasha dhaqanka ee aad kula kulanteen xanan buure nabaddii ma qaateen iyagu oo xabad ma la joojiyey mise weli waa ay socotaa walaal xabad ma socotaade xabadu ma socoto waxa socdaa waa hadalkii iyo isku soo dhawaanshihii iyo sida shaydaanka loo saari lahaa ilmihii laga aadan oo afar xabaad haystiray laba xabaa haystiray maxaaba maleyna lama qoysoo laandheeraa wax kala gaagaaray marka waxaa su-aaleer wax mataqaanaa u baahan bay ahaayeen dadsama jeclaa dadkiisama jeclaa ahaayeena gacantii ku hayaan ciidan ehela oo ayaguna waaya aragaa jooga meesha nabaddii mudaashu waa qaateen haddeertaana waxaa abuurmi doona oo bilaaba doona haddii ilaahay idmo in ciidamada sida hudaqsa haddaan loo kala qaado waa gartay waxaa igu maqaalaa in wasiiradiinan galmudug iyo ciidanka dhankan xanan buure oo mid ka mid a maleeshiyaadka dhinaca ay ku sugan yihiin aada joogtaan dhinaca kale yaa jooga oo wasiira oo dadaalada qayb ka wada walaale waxa weeye adeer ciid waxaa jooga siyaasiyiintii labada beeladooda baa jooga waxaanan ugu weyn senator saciid siyaad waa wada joognaana wasiirkii dhanka beelaha jooga waa gartay wasiir cilmi salaad colaadda xanan buure wax ka badan sanad ayay socotaa oo marba inta istaagta ayay dib u bilaabataa maxaa xal loogu laayaa colaadda xanan buure badan colaadda xanan buure waa iska dhaqanka reer mugudu weeye waddanka waa wax hore usoo jiri jirna way tahay xumaan iyo nacay ma jiro khusuusan labadan hadda beelood taariikhda soo jireen colaad male taariikhda colaad xumaan male waxa weye marka dadka deegaanka degan ee darisida ah labada beelood ee isugu jeclaa eena abid nin ceel xoogaa ku dhuftay waa laga yaabaa ceel ku dagaalay oo inay ku dhuftay laakiin colaad taariikhiyana male cilnimo iyo darisnimo wanaag bay taariikh u lahaayeen ayaduna way ku laabanaysaa meesheedii idinka ilaahay waaya marka wasiir xalka maxaa idiin diida xal in la helo maxaa hortaagan waad ogeydayaantii hore waa ramadaankan laga soo galay waan hakinay waa la kala xukumay waa lagu heshiyey hawo siyaasadu oo waddanka iyo arrimaha siyaasadda waddanka waxaasaa noosii lagu baxshay haddana idinka ilaahay waxaa lagu yaalo doonaa meeshii waa gartay sidoo kale waa la heshiinayaa adeer
waa gartay bal deegaanka la isku haysta ee dagaalku ka socdo ee aanooyinka qabiil laga soo warinayo Xanambur waa deegaan caanke ah waa deegaan nuuce waa Xanambur ee u dhaxeeya meel guri caado oo kale u dhaxeeya ee waa meel deegaan fiican oo ciid gudan deegaan daaqsimeed ah ee dadka iyo bilaad meeshaan ay aad u fiican tahay marka dadkeeduna waa dadka u mudug oo wax walba raaraha marka wax ka duwan maaha laakiin deegaanka deegaanada ugu macaan xagga daaqsimeedka ka mid ah waa garta ugu dambeyn rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad ku guuleysataan wada hadalkan aad wadaan insha Allah waxaan saacadan saacadeeda kale wax badan inay isbedelaan rajeynna subaxnimada hore before matkaqaana fulka duhurnimada ka hor in ciidamada magaalada laga saaraan rajeynna dadkuna waa dad wada shoeeda ay isu soo xaraan wadahadalkii intii dimileen dadamaystiro wadahadalkan hal u socday hakad baa galay.